kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ka dhageystay gudiga gurmadka qaraxiisoobe dawladda Soomaaliya ayaa maanta gudoontay gargaar caafimaad qarax khasaare geysta ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir gudoomiyaha golaha shacabka shaqo adan madoobe ayaa gaaray magaalada Garoowe ee maamulka Puntland faahfaahin dheeri ah ayaa ka soo baxaysa dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Hiiraan dawladda Soomaaliya ayaa soo saartay saadaasha roobabka todobaadkii cishe ee soo socda guud ahaan marka aad ka daawanayseen TV-ga wadaag wanaagsan